alaika salawatullah alaika. Xaflad ballaran oo looga hadlayay dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa xalay ka dhacday masjidka weyn ee Khalif Xasaney ee ku yaala degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimada u diinka qaybaysa kala duwan ee ka tirsan Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah gudiga masjidka. Culimada diinkii munaasabadda ka qayb galay ee dhalashada nabigeena Muhammad nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ee lagu qabtay masjidka Khalif Xasaney ee degmada Yaqshid ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shucayb Sheekh Axmed Eelow oo ka mid ah xubnihii soo qaban qaabiyay munaasabadan loogu dabaaldegayay dhalashada nabigeena Muhammad calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ah imaamka masjidka Khalif Xasaney. Ikhwatul kiraam, أولاً الله سبحانه وتعالى أي ما تصغناتي عليه إنك يالي مخلوقة كو قيمة بلن عليه إنك تغي بني آدم وحو إنو كرامي إنو إنك تغي دات مسلمين رسو شيء إلهي وصادري rasuulkii ugu sharafta badnaa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib inoogu dhigay farta kutubu ilaahay uu soo dejiyey oo samada ka soo dejiyey waa kitaabka ugu sare ugu qiimaha badan wa amaa binicmati rabbika faxadid rabbigaaga nicmada uu ku siiyey ka sheekay ayuu allah yihi subxaanahu wa tacaala nicmadaasi ma maal bay ahayd may waa diin dhammaystiran in aan rasuulka ku dayno sallallahu calayhi wasallam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala laqad kaana lakum fii rasuulillaah uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Ayaa nabii salaam calayka ya rasuul salaam calayka ya habib salaam calayka salawatullah calayka. Abubakar Umar Uthman Ali wa Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ikhwat al-Eid aqida horta maalmahan badan culimadana way ka hadashaa dhowr jeer ay ka hadashaa mawlid horta ma banaan yahay mise ma banaan la isku haysaa horta mawlid sideeda maxaa la yiraahdaa mawlid waxaa la yiraahdaa waa dhalasho aa la yiraahdaa laba arrimood baa lagu sheegaa ay culimadu ay ku sheegi jireen awalan marka ugu horeeso waa nabigu subhan sallallahu calayhi wasalam soo bixidiisii oo ka soo baxay min raxiimi ummihi hooyadiisa raximkeeda xaggeeda oo ka soo baxay soo macalinkana noo sheegay midda kalaanta dheh markaasi waa in nabigu subhan sallallahu calayhi wasalam wanaagyeelkiisii oo dhan lasoo aruuriyo laiskugu keeno hal meel iskugu keeno laiskugu keeno waaye ictifaalkan insaan laiskugu yimaado oo xaflad la dhigo wax alaa wixii markaas la haayo laiskugu keeno qurbaan ah ma sugnaatay mise ma sugnaanin iyadana way sugnaatay haddii la yidhaahdo asiga muxuu ah ictifaal ma samaynin haddii la yidhaahdo see dadka qaarkood ay leeyihiin ictifaal wuu sameeyey ictifaalka sidiisa muxuu yahay waa tawqiir weyneen qofka in asiga uu weyneeyo nabiga naftiisa asaa weyneeyey sallallahu calayhi wasalam asxaabta xoolo may u qaleen nabigu sallallahu calayhi wasalam iyagoo ku weyneeyahay jawaab muxuu noqonaysaa maya xoolo u maqalin
laakiin xoolo wax ka weyn ayaa naftooda ay nabiga muxuu ahaa markaas ay ku weynayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisana weligeer haddii la wada mid dhammaahaysa maahin si kasta haddii la isugu dayo loo badi maago loo badi maago wax la gaari kara maahin waxaan isu dardaarmaynaa sheekha sow noo sheega qol inkuu tuxibuuna allah fatabicuuna yuxbibkum allaahu ow allah rasuulka u yidhi yowna dhahay khayr allah siiya sheekhayna kuwa nabiga jecel anfaciisa kuwa nabiga diidaayana uu halaagooda yahay kelmadda meeshaan laga sheegay waxaa ka mid ah nebi maxamed in la xuso waa muqadas addoommada ilaahaydiisaana inay isku jeclaadaan nabiga dartiisa waa wax cad oo waaya waxaa ka mid ah nabigayna maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ilaahaygii abuurtay ayaa xusay laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullaahi haddaad nabihin jana fiixeedu urumaysa annaga waxaa xus noogu taagan aw qadarkayna yahay nabiga jaliilka inaan xusno leylan wa nahaaran soo jeedkayna waqtigayna qaaliga inaan siino inta meeshaan soo xaadirtan waalidiintoodii allah cafiyo ilyas zawd xasan star tv muqdisho saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internetka ayaa go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw wasbiilkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesom internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaha cabaynu wada la isticmaali kartaa warna caradi makaa baada aad iyo aad waxaa doonto ku daawo